tababarkan oo muddo 45 maalmood ah magaalada Dhuusamareeb uga socday ciidamada ka howlgala saldhigga booliiska caasimadda iyo ciidamada birmadka booliiska qaybtooda galgaduud ayaa loo soo gabagabeeyay askarta iyo saraakiisha qaybta ka ahayd muddadii uu tababarkan socday. Madaxa tababarada booliiska galmudug Kaashaanle Dhexe Maxamed Cilmi iyo taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb Kaashaanle Axmed Xasan Sanjeex ayaa sheegay in tababarkan ay aqoon badan ka faa'iideysteen, qaybna ka ahaa dadaalada lagu dhisayo ciidamada. Waxaan rabnaa har iyo habeenba si karti leh oo waajibaad wanaagsan inaad gudateen meel lama wada joogo. Madaxdii maryaha ayna xukunta sida madaxdu ay isu kala sarrayso iyo waajibaadkana waa la inbanay. Waxaan rajaynayaa inaad gudan doontaan waajibaadkiina ciidannimo ee qaran haddii Alla. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa inaad ku guulaysataan hawl kastoo aad qabataan. waxaan aad mar labaad iyo mar labaad saddexaad ugu mahadcelinayaa macalimiinta iyo ardada sida wanaagsan waxaan rabaa inaan mahadceliyo askartii ku bixisay waqtiga siisay macalimiinta markay kusoo diyaargaroobeen ee aan kala masuugin inay iyagu wax bartaan oo juhdiga ku bixiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hoggaanka qorshaha iyo tababarada Taliyaha waa ku mahadcelin doonaa sida kabta ku sheegana taariikh ayaa ku xusi doonta insha Allah tacaala. Taliyaha ciidanka birmadka booliiska galmudug Kabtan Axmed Cabdikariim oo isna hadal u jeediyay ciidamada iyo saraakiisha tababarkan dhammaystay ayaa ku booriyay in casharadii la siiyey ay ku dabaqaan shaqada ay bulshada u hayaan. Inuu qofku qalbiga ka dhisan yahay sida kuwa ay hortaagan oo kale dalkooda iyo dadkooda ay aaminsan yihiin diyaarna u yihiin inay wax ka qabtaan. waxaa heli doontaan amaalmarin gaarsiisan heer madaxweyne haddii lahayn oo qof walba manzilkiisa iyo meesha uu ka joogo ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan gaar ugu mahadcelinayaa madaxa tababarka qorsheynta galmudug oo runtii u fariistay maskaxna geliyey in wax la barto duruuf kasta oo lagu jiro askarigu asagoo gelinka hore xabad galahaya gelinka dambe in wax la baro waa kaaga mahadcelinaynaa. Cabdullaahi Warsamo Roble, warbaahinta qaranka Dhuusamareeb. Sagal Siman, warbaahinta City.